faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga heliyaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo al-shabaab waxaa lay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho kaasi oo qaatay muddo ku dhowaad saacada dagaalka ayaa miday kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen barkantarool oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacda ay ku leeyihiin agagaarka iskuiska kantaroolka balacda ee degmada heliwa kuwaas oo ilaala ka haya dhismaha ka socda waddada dheer ee isku xidha magaalooyinka muqdisho iyo jowhar wararka ayaa sheegay in weerarka kadib iska horimaad la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi kaasi oo geystay khasaaris ugu jira dhimashoiyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac inkastoo si dhaba loo ogeyn saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka kaga yimiday dhinaca kooxda al-shabaab iyagoo intaasina ku sii daray inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen ciidamada al-shabaab ee dagaalka ku soo qaaday ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dagaalka kadib howlgallo kooban ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada heliwa ee gobolka banaadir xaaladda ayaa saaka ahaa mid degan iyadoo oo weerarkan uu qayb ka noqon iyo falal amni darro oo maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada muqdisho si kastaba ahaatee dagaalyahanada al-shabaab ayaa marar badan weeraro gaadmaha ku qaaday ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha dhismaha ka waday waddada muqdisho iyo jowhar maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan star xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group.